بشارو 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 ما حد كبرشده ما دوين كسنتيفيكا كابي اونلاين كوليج وحو خادنيا فصلو عصب سنة دوكسييت كلاوكن لوي لواتن لوكن سدحي لواتن كواسو يسوغو جرا فصلادا كلا فوم 1 فوم 2 فوم 3 فوم 4 يو فصل كسديداد وحد كيلي كرتا عشرو مخلي موخالا متى هاي أردي دكتا فصلادا كلا فوم 1 فوم 2 فوم 3 فوم 4 يو فصل كسديداد ما فهمي لا ذا هاي اكساسي دبوغا كوخران متى هاي خوف دوني انو وحبر تأسيقو قرغي سجوغا هدي اي جواب تادو هات هاي ما حد ككاب اونلاين كوليج وحو كو دياري دمان وحيابها انكور كوكو سو حسي سيگارا أردي دكتا فصل كسديداد waxa ugu soo kordhiyay maadooyinka kala maadada carabiga iyo tarbiyada oo waliba si aad loo diyaariyay waxa ka caawin doona macallimiin qubara ah kuwaas oo loo diyaariyay inay faham buuxda ka siiyaan dhammaan maadooyinkaas haddii aad doonaysid inaad wax ka barato kaabe online college wuxuu ku qabtirayaa ama waxa uu ku sahlayaa inuu ku gaarsiyo dhammaan hadafka aad rabto maadka waxaad ka helaysaa دمان ما دوين كان كوركو غسو حسي كابا اونلاين كوليج وحو خادنا يا فسالو حسود واسو جرا فسالة دكالا فوم 1 فوم 2 فوم 3 فوم 4 يا فسال كسديدات سيدو كالي وحو انكو غسو كردي ما داد انجليش كاس او فهن بوحد انك كسيني حدا وهاكا خورسن انهير كاد وحبرشو اديقو جوغا قريقاقا ايو قوب تاد شخو ardayda dhigta fasalka 8aad iyo kuwa dhigta fasalka form 4 ee galaya imtixaanaadka wasaaradda iyo midka gobolka wuxuu ugu diyaariyay program qaas ah kaasoo ay wax badan ka fahmi doonaan kaabe online college waxaad ka heli kartaa tacliin hufan iyo cilmi baraka leh hadii aad tahay arday jooga gobolka banaadir jubaland puntland koonfur galbeed iyo hirshabeelle waxaad saaxiibkaaga guusha ka dhigan kartaa kaabi online college si uu wax badan kaaga caabiyo haddii aad jeceshahay inaad kala xiriirto xarumaha ay ku leeyihiin gobolka banaadir waxaad kala xiriiri kartaa xarunta ay ku leeyihiin degmada waaberi sidoo kale xarunta cusub ee ka hirgeli doonta degmada dharkeenley xaruntooda saddexaad waxa ay ku taalaa tiradisho haddii aad doonayso inaad kala xiriirto wixii faahfaahin ah ewerle xaalshan afartan iyo labo afar afar sadan iyo lix ama ibrile xal hal hal labaatan afartan iyo lix ka dhiga wehelkaaga kaabe online college